kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka tooshka wareega ee gratv oo aynu daaha kaga qaadi doono xaaladda somalilan sida ay isku bedeshay kadib doorashadii muuse biixi cabdi, halka loo wada somalilan iyo khataraha ay wajahaysaba. Laba sano ayaa laga joogaa markii xilka madaxweynaha somalilan loo doortay muuse biixi cabdi 22 November 2017, waxaana madaxweyne biixi oo ah nin ku adadag qadiyadda goonaysutaaga ee somalilan loo arkayay waqtigaasi inuu isbeddel muuqda gelin doona somalilan, waxna ka qaban doono dhinacyada horumarka, ammaanka, xorriyadda hadalka, khilaafaadka hareeyay gudaha somalilan, iyo dadaalada ictiraaf raadinta ee ay somalilan hiigsanaysay muddada 28 sano ah. Maxaa aase dhacay markii uu si quman kursiga ugu fadhiistay Korneyl Biixi? Wuxuu la soo baxay weji ka duwan kii shalay shacabka somalilan ay ku soo doorteen. Wuxuu meel iska dhigay ku dhaqanka, sharciga iyo dastuurka somalilan, wuxuuna la yimid nidaam cusub oo keligii talisnimo ah, kuna dhisan awood maroqsi, jajuub, cagajuglayn, danaysi iyo in xabsiga loo diro cid kasta oo ka fikir duwan. Madaxweynaha iyo inta maamulka kula jirta waxay somalilan marti gelisay kacdoonno gudaha ah, waxaa abuurmay jabhado cusub, ilihii dhaqaalaha somalilanna waxaa loo gacan geliyey imaaraadka oo haatan ka faa'iidaysanaya, waxaana ka baahan kheyraadkoodii shacabka somalilan oo la daalaa dhacaya shaqo la'aan iyo sicir barar xad dhaafay. Madaxweyne biixi ayaa xoojiyey heshiiska ay xukuumaddii ka horreysay ee siilaanyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isutaga imaaraadka carabta ugu gacan gelisay dekedda magaalada Berbera, iyo inay dowladda imaaraadka carabtu la wareegto garoonka diyaaradaha ee Berbera una isticmaasho saldhig milatari oo laga weeraro kooxaha fidiyiinta ee ka dagaalama gudaha waddanka Yemen. Arrinkaasi oo halis ku ah amniga somalilan maadaama kooxaha xutiyiinta ee Yemen ay ku goodiyeen inay gantaallo ku weerari doonaan caasimadda somalilan ee Hargeysa haddii imaaraadku duulaan kaga soo qaado saldhigga uu Berbera ka samaystay, balse khatarahaasi oo dhan aanay xeerin xukuumadda somalilan kana fiirisay oo keliya heshiiska ay la gashay imaaraadka dana dhaqaale oo aan la wada dheefsan. waxaan dheg jalaq loo siin qayladaanta shacbiga somalilan ay ka muujinayaan boobka lagu hayo kheyraadka somalilan ee imaaraadku ka faa'iidaysanayo, iyo sida loo curyaamiyey dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dekedda Berbera, meeshana looga saaray shaqaalihii soomaalida ahaa ee ka xamaalan jiray dekedda Berbera oo lagu bedelay kuwa u dhashay waddanka imaaraadka carabta. arrinkaasi oo ay xukuumadda somalilan ka aamustay, waxaa sidoo kale kordhay intuu madaxweyne biixi hayay talada somalilan boobka lagu hayo kheyraadka somalilan oo ay guranayaan dalal shisheeye oo imaaraadku ugu horreeyo. somalilan waxay isku bedeshay xabsi korka ka furan intii uu xilka hayay madaxweyne muuse biixi cabdi, waxayna jeelasha kala duwan ee ku yaalla somalilan la ciirciirayaan muwaadiniin isugu jirta wariyaal, odayaal dhaqameedyo, abwaano, fanaaniin, macallimiin, siyaasiyiin xasaanad leh oo xisbiyada mucaaradka xilal ka haya, iyo shacab fara badan oo loo xiray afkaartooda oo ay ku cabbireen baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan. waxaana laga musaafuriyey gudaha somalilan dad badan oo dhaliilay madaxweynaha, iyada oo markii ugu horreysay gudaha somalilan ay isaga carareen tiro wariyaal ah oo u adkaysan waayey xarigga joogtada ah ee lagu hayo kuwaasi oo u baxsaday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo qaar ka mida dalalka kale ee caalamka. dadka haldoorka ee weli xiran waxaa ka mida wariye cabdimaalik muuse coldoon oo 3 sano iyo bar xabsi ah ku mutaysay qoraal uu ku qoray bartiisa facebooka oo uu ku dhaliilay madaxweyne. waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay odayaal dhaqameed madaxweynaha ku eedeeyey in uu la meeraysanayo shacbiga somalilan. hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa qiray in xukuumadda somalilan ay ku tumatay xorriyadda hadalka, caburinna ku hayso muwaadiniinteeda ka aragtida duwan, tallaabadaasi oo khatar gelin karta jiritaanka somalilan. somalilan ayaa usii kala qaybsamaysa beelbeel, waxaana gobollada somalilan ka curtay tiro ku dhow 10 jabhadood oo diidan hamaamulka madaxweyne biixi. dagaal beeleedyo aan kala go' lahayn ayaa ka dhacay, welina qaarkood ka socdaan darafyada somalilan. waxaa soo ifbaxay in magaalooyin ka tirsan somalilan ay u ololeynayaan inay gebi ahaanba isaga baxaan somalilan, taasi oo laga digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo saamaynta ay ku yeelan karto sii jiritaanka somalilan. waxaa kaloo lagu guuldaraystay in horey loo dhaqaajiyo dadaalada ictiraaf raadinta somalilan, iyadoo madaxweyne biixi iyo xukuumaddiisu aanay wax wada hadala la furin tan iyo markii ay xafiiska yimaadeen dowladda soomaaliya. intii uu xafiiska joogay siilaanyo waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyay somalilan iyo dowladda federaalka soomaaliya, balse wax wada hadala maysan dhex marin labada dhinac tan iyo markii la doortay madaxweyne biixi, iyadoo dadaalka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu uu ku soo koomay oo keliya in eedayn loo jeediyo xukuumadda federaalka soomaaliya. dalalka caalamka
ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland in dhinaceeda ay ka socon waayeen wada hadallada waxaana arrinkaasi qiray dowladda Turkiga oo labada dhinac dhexdhexaadinaysa dhowr jeer ayaa la isku dayay in madaxweyne Biixi iyo farmaajo la isugu geeyo haddii sababo balse madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka cudur daartay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana shacabiga Soomaaliland ay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu ka gaabiyay dadaalada ictiraaf raadinta Soomaaliland musuqmaasuq aan loo meel dayin ayaa hareeyay Soomaaliland waxaana la luunsaday hanti fara badan iyada oo si shaqsi ah loo isticmaalay qandaraasyo loogu talagalay in laga fuliyo gudaha Soomaaliland oo ay shacabku ka faa'iidaystaan waxaa kaloo la yaab noqotay oo markii ugu horreysay soo ifbaxday in madaxweynaha Soomaaliland iyo ku-xigeenkiisu ay dad danyar ah boosas iyo guryo ay leeyihiin ay ku qabsadeen shacab fara badan ayaa ka cawday in si awood sheegashaa looga qaadanayo dhulalkooda oo loo awood sheeganayo isla markaana xukuumadda madaxweyne Biixi ay bilowday inay dadka danyarta kala wareegto guryaha iyo beeraha ay leeyihiin iyada oo loo awood sheeganayo dadka danyarta ayaa sheegay in aysan awood u lahayn in ay guryahooda iyo beerahoodaba ka difaacaan dowladda maadaama loo adeegsaday ciidankii loogu talagalay inay iyaga badbaadiyaan gobollada Soomaaliland ayaa si isku mida u helin qandaraasyada horumarinta ee loogu talagalay in laga fuliyo gudaha Soomaaliland waxaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagu eedeeyay in ay u kala eexanayaan dadka Soomaaliland oo qayb ka mid ah gobollada Soomaaliland ay helaan mashaariic fara badan halka deegaanada qaarna aysan wax mashaariica helin marka laga soo tago qaladaadka ay ku kacday xukuumadda Soomaaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa jira waxyaabo fara badan oo u qabsomay muddadii ay jirtay xukuumaddiisu sida mashaariic iyo dhismayaal horumarineed oo laga fuliyay gudaha Soomaaliland tayeynta ciidamada Soomaaliland oo saray loo qaaday xoogaystayna iyo isku ballaarinta xuduudaha Soomaaliland balse marka la isbarbar dhigo waxqabadka iyo qaladaadka xukuumadda ay qaladaadkeedu badan yihiin dadka oo daroosa siyaasadda ayaa ka dhigaya burbur ku yimaada Soomaaliland taasi oo loo sababaynayo in Soomaaliland ay u xuub siibatay nidaam keligii talisnimo ah laguna guuldaraystay qabashada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka taasi beddelkeedana la sameeyay muddo kordhin aan sharci ahayn oo loo sameeyay golayaasha guurtida iyo wakiilada tallaabada muddo kordhinta loogu sameeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxaa ka hor yimid xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani waxayna tilmaameen in aysan suurtagal ahayn xilligan in muddo kordhin la sameeyo dalalka caalamka ayaa joojiyey taageeradii ay Soomaaliland ka siin jireen arrimaha doorashooyinka kadib markii xukuumadda Soomaaliland ay ku guuldaraysatay qabashada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka madaxweynaha Soomaaliland ayaa la sheegay in uu u doorbidayo muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha kala duwan ee Soomaaliland in uu mar kale dib u soo laabto isla markaasina uu muddo kororsi samaysto laftiisu xisbiyada mucaaradka ayaa se ka hor yimid tallaabadaasi waxaana gudaha Soomaaliland ay muddo kordhintaasi iyo muranka ka taagan guddiga doorashooyinkuba ka abuurtay dibadbaxyo aan weli xal loo helin oo ka dhacay gudaha Soomaaliland dadka dibadbaxa dhigay ayaa badankooda xabsiyada lagu guray waxaana tallaabadaasi ay god madow ku sii riday xorriyadda hadalka ee Soomaaliland oo awalba qiilqiil ahayd dalalka caalamka ayaa sheegay in haddii aan si degdeg wax looga qaban xaaladda Soomaaliland ay isku bedeli karto rabshado aan laga soo kabsan oo Soomaaliland dib ugu celiya halkii laga keenay 28 sano ka hor dadka indheergaradka ah ayaa ku talinaya in la badbaadiyo Soomaaliland lagana hortago khataraha ku soo fool kale ee ka dhalan kara wadada awood sheegashada ee ay haatan xukuumadda madaxweyne Biixi ku maamulayso Soomaaliland taasi oo dalal badani ay ku burbureen guddiye isxilqaamay oo isugu jira waxgarad culimaawdiin iyo ganacsato ayaa isku dayay inay badbaadiyaan Soomaaliland godka madow ku sii socota waxaana ay haatan wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisadda xargaha goosatay ee ka jira gudaha Soomaaliland maadaama bilihii dambe si weyn loo dareemay sii kala taga dadka reer Soomaaliland iyo dhabbaha ay ku socoto xukuumadda madaxweyne Biixi oo ah mid qatar hor leh gelinaya Soomaaliland islamarkaana meesha ka saari kara rajadii laga qabay mustaqbalka Soomaaliland xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi ayaa lagu eedeynayaa in aysan ogolayn in ay dhageysato aragtida dadka ka ra'yiga duwan islamarkaana la wada yeesho talada Soomaaliland oo dadka muwaadiniinta ahi ay xaq u yeeshaan inay talada maamulka wax ku darsadaan guddiyada isxilqaamay ayaase sheegay in aanay marnaba
aqbali doonin in ay si fudud ku burburto Soomaaliland tii dibka badan laga soo maray dhismaheeda waxaana wax garadka siyaasiyiinta iyo culimaawdiinka Soomaaliland ay ku baaqayaan in laga wada shaqeeyo badbaadada iyo sii jiritaanka Soomaaliland inkastoo ay xukuumadda ku eedeynayaan in aysan iyadu ogolayn in wax ka beddel lagu sameeyo nidaamka haatan jira oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliland waxaa intaa ku dhandaawadayaal barnaamijka tooshka wareega ee Grad TV oo aanu diiradda ku saarnay xaaladda Soomaaliland inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.